أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسر وادا ورك صبحنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصبتاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود داو ورر كي قدن بيه وصبحنا ما أربعة خضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلتشوك حق حساسي أحي اللي بان شيغي إن مدح وين فرماجو أوكو أيدي سن يهي دنبية دقال إسلام مركاسن اللو باهي إن محكمة عالمية لسو تاغا hadii uu xilka ku guuleysto iyo hadii laga guuleystaba xilibaan mahad maxamed salaad oo kamid ah xilibaanada golaha shacabka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday in looga yeeri doono teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor kadib markii uu ku fashilmay qabashada doorashada lagu wada qanacsan yahay isla markaasina dambiyada dagaal u geystay la filayna inuu halkaasii tago teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay waxa uu sheegay xilibaanka iyadoo dalka uu marayo meeshii ugu xumeed abid ayaa tagi doona kulan oo san lahayn taladiisa oo beesha caalamka ay soo diyaarisay xilibaanka ayaa tilmaamay sidoo kale in farmaajo uu ku eedeysan yahay dambiyo dagaal oo aad u waaweyn isla markaasina maxkamad caalamiga ah la tiigsan doono farmaajo 4 sano kadib isagoo muddo xileedkiisii dhamaaday dalka ay san ka jirin doorasho heshiis lagu yahay kala irdheeyay dadkii Soomaaliyeed dambiyada dagaalka ku eedeysan xiriirka ka dhexeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedida uu gaaray meeshii ugu xumeed abid ayaa mar kale looga yeeri doonaa teendhada lagu doortay 4 sano ka hor si uu uga qayb galo shir agaasinkiisa isagu uusan lahayn ayuu yiri xilibaan mahad salaad waxa uu intaas ku sii daray amniga ay ilaalinayaan ciidamada AMISOM ahay madaxweynayaasha ka qayb galayay shirka qaarkood aysan madaxweynuhu aqoonsanayn isaga meel marinta wax lagu heshiiyana mas'uul ay ka yihiin dawladda shisheeye ayuu yiri si kastaba ha ahaatee mahad salaad ayaa sheegay in teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay iminka looga yeeri isla markaasina waxa uu fariisad doonaa shir uusan waxba ka ahayn oo la mid yahay midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale sarkaal keligiis qaatay go'aan oo xabsiga loo taxaabay garwe wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada garwe ayaa sheegaya in amniga aad loo adkeeyay kadib xogo sirdoon oo sheegay in weeraro argagixiso ay magaalada ku soo wajahan yihiin taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa amar ku bixiyay in la soo xiro sarkaal qaatay go'aan lala ogeyn isla markaasina shacabka uu dul dhigay amarkaasi Axmed Maxamuud Cali oo ah taliyaha saddexda bar control ee garwe laga soo galo ayaa loo xiray amar aan lala ogeyn oo isniintii shaaciyay in qofka garwe ka baxaya iyo kan soo galaya laga rabo qof damiin ahay ciidamada ayaa loo diray oo xiray taliya Axmed kaas oo amarka lagu xiray uu bixiyay taliyaha booliiska gobolka Nugaal oo fariin ka helay madaxweyne Saciid Dani todobaadkii hore ayaa Al-Shabaab inta ay weerareen xilli habeen ay xabsiga dhexe ee Boosaaso kadibna ay maxaabiis badan sii daayeen oo xukuno kala duwan loo haystay dhinaca kale xog xasaasiya saddex dal oo badda Soomaaliya haysato iyo Xasan Shiikh oo diiday arrin muhiim ahayd dawladda Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay magaalada Hege ee dalkaasi Holland si ay todobaadka dambe u xaadiraan kiiska lagu dhageysanayo dacwadda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya yadidiilo badan ayay Soomaaliya ka qabtaa inay ka adkaato Kenya oo si been abuur ahi iyadoo ugu soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya qayb ka mid ahi ahna sheeganaysa inay leedahay qareen Muna Sharma oo iska cashisay kaalintii ay Soomaaliya ugu doodaysay kiisaskani ayaa la wadaagtay xog culus sanado ka hor ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Marwa Fawziya Yuusuf Haaji Aadan wasiirka arrimaha dibadda dawladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa ayay ahayd Fawziya waxaana ay dhaliil culus u jeedisay qudhiisa Xasan Sheekh oo arrintani dabciyay heerka ay maanta soo gaartay dabacaasi ay sabab u ahayd ayay tiri saddex dal oo kala ah Kenya Yemen iyo Seychelles ayaana ku soo duulaamay badda Soomaaliya oo mid walibana qayb ka ah heesashada sida ay sheegtay Muna Sharma oo u warantay wasiirka xogeenkii hore arrimaha dibadda fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah James Swamo la wareegay awoodii farmaajo iyo arrimo culus shirka la filayo inuu ka dhaco xerada xalane sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay weerarkii madaficiida ah ee lagu qaaday isla xerada xalane shirka la isugu keenayo dawladda dhexe iyo dawlad goboleedida ayaa waxaa la sheegay in awood ahaan uu la wareegay xafiiska UN Somme Soomaaliya shirkan ayaa lagu dhameyn doonaa khilaafaadka ka dhex jira saamilayda Soomaaliya si loo gaaro doorasho la isla ogol yahay oo halkaasi ka dhacda qorshaha shirkan ayaa ka dhici doona xaruntii lagu doortay farmaajo 8 Febraayo 2017 oo ah teendho ku dhex taala xerada ciidamada cirka ee Afisyone James Swam oo ah wakiilka ergaga gaarka ah qaramada midoobay Soomaaliya u qaabilsan ayaa awood ahaan shirkaasi la wareegay iyadoo cadaadis la saaray madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina isku dhiibay beesha caalamka
أحمد مدوبي إيا سعيد داني أو اللف دون قشي كن نقضي مدح وين فرماجو أيا إيقان أقبالي إما شاه مقدشة أو شركاسي إسوام هقامين دونو كقيب نقضان ما عدا عدا قو آنا دالا إسكو قصبا يو كان إمانا يباش عالم كأو سامين دونو كدمنا دالك سيداسي أو كوبت بادي دونو فرماجا أيا وحال اللي يهي إنتا بادن والاقا حيوبين دونا وحيابيه أو كود غناي مامول قبليدي دا أيا إيقان أقلان دونو وحا أي باش عالم كسو قادو مرحلات adag oo dhanka doorashada la isku qilaafsan yahay cudurro iyo col ayaa Soomaaliya ka jira iyadoo amniga uu sidoo kale u wanaagsanayn oo aad u xun yahay sidoo kale abaaro xoogan ayaa dalka ka dilaacay si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisa dhamaaday intuu u tanaasuli lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleed ee dalka waxa uu door biday in beesha caalamka uu isku dhiibo isla markaana xoog looga keeno waxyaabaha lagu muransan yahay haddii ay halkaas lagu soo heshiiyo oo wax badan oo ka tanaasulo Farmaajo waxa hubaal ahay in uu beesha caalamka u tanaasulay laakiin umada Soomaaliyeed uu san u tanaasulin kale taliye Farmaajo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay madaafiic lagu qaaday xerada xalan ee ka hor inta uusan ka soo degin magaalada Muqdisho Axmed Madobe weerar madaafiic ah ayaa maanta duhurnimadii lagu qaaday xerada xalan ee magaalada Muqdisho oo halka ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ila wareedyo ku sugan xerada xalan ayaa warbaahinta u sheegay in qiyaas 6 hoobiye ay ku soo dhaceen gudaha xerada goob joogayaal ku sugan xerada xalan ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hoobiyashaasi ay geysteen qasaare hantiyadeed muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya khasaare isugu jira guryo iyo baabuur ay sababeen madaafiicda soo dhacayay ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in mas'uuliyadda weerarkaasi xerada ayaa la filayaa inay dhawaan marti geliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhexmari doonto madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kulankaasi oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo isna sidoo kale dan iyo isna la filayo inuu saacadaha soo socda soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirkaasi si kastaba ha ahaatee xerada Afisiyoone ayaa laysugu tagayaa Farmaajana halkaasi ayaa wax walba uu ka tanaasuli waayay awood beesha caalamka ahi ugu tanaasulinaysa dhinaca kale ciidamada Mareykanka iyo Soomaaliya oo howlgallo ka fuliya shabeellada dhexe iyo xubno Shabaab ah ayaa halkaas lagu xasuuqay ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ee Afrikom ayaa howlgal wadajir ayay isugu jira duqeyn iyo weeraro toos ay ka fulayay xalay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka shabeellada dhexe howlgalkani oo duqeyn cirka ku bilowday ayaa waxaa lagu beegsaday deegaanada Basra iyo Deniga oo raacsan degmada Balcad waxaana la sheegay in lagu dilay ilaa 25 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab halka lagu dhaawacay 15 kale laguna qabtay xubno ay ajaanib ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa sheegay in howlgalka saacado qaatay lagu dilay saraakiil Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Balcad iyo Afgooye sidoo kale waxaa la burburiyay saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab deegaanka Basra ayaa ah xarun weyn oo Al-Shabaab ka maamula gobolka shabeellada dhexe ayna ku leeyihiin maxkamad iyo xarumo lagu qaado canshuurta iyadoo dhowr jeer oo hore howlgallo noocan oo kale ah laga fuliyay warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in howlgalka lagu burburiyay fariisimihii kooxda ee deegaanka waxaana ciidamadu oodda kaga qaaday maxaabiis badan oo u xirnaa sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay tiro maleeshiyaad ahi iyo horjoogayaashoodii ma jiro warar madax bannaan oo laga helay howlgalkani oo ah kii ugu dambeeyey oo weeraro dhinaca cirka iyo dhulka ahi oo ay wadajir u qaadeen ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka ee Afrikom calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.